gudida khayraadka tamarta iyo wax soo saarka golaha wakiilada Soomaaliland oo shalay soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Oodal ayaa kuna la qaatay mas'uuliyiinta shirkadda biyaha ee magaalada Boorama ee Shaaba. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa isxog wareysi ku saabsan wax soo saarka biyaha ayaa ka dhacay xarunta shirkaddaasi ku leedahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Oodal. Gudoomiyaha gudida khayraadka tamarta iyo wax soo saarka golaha wakiilada Soomaaliland oo faahfaahin ka bixiyay kulankaas kulanka ay la qaateen shirkadda Shaaba ayaa waxa uu yiri: "Haddana waxaanu kulan la yeelanay maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda. Runtii waxaanu gudanaynay sharciyada dastuuriga ahaa ee ahayd inaanu la kulanno wasaaradaha nuxuseeya gudida khuseysa. Maanta waxaanu wakaaladda ka wada hadalay oo xog wareysi ah in ay iguna ka warbixiyaan xaaladda deegaanka iyo biyaha iyo magaalada biyo ballaarinteeda, inta guryo biyo ku jiraan, waxaa biyaha laga qaadaa dadka, tacriifada sida loo sameeyey. Marka shaqadeydii baan gudanaynay, wakaaladuna warbixin bay naga siisay. Waxaan kale runtii wareysi la yeelanay, wax balaan ay leeyihiin qorsho sidii magaalada biyaha loo ballaarin lahaa, tayada biyaha loo hagaajin lahaa, ceelasha ka qodan, inaan runtii kormeerna soo sameyno ceelasha iyo biyaha iyo baybuka systemka nidaamka magaalada u shaqeynayo iyo tayadiisaba. Arrintaasaan runtii u nimi oo ka wareysanaynay maareeyaha wakaaladda biyaha xaggan Shaaba iyo shirkadaba. Runtii magaalada degmooyinka galbeedka waxaan kaga bilownay Gibiley, waxaanu la kulownay wasaarada kala duwan, isuduwayaasha wakaaladda biyaha, waxaanu Wajaale, sidoo kale waxaan la kulannay maamulka Wajaale, maayarkan la kulannay, waxaanu la kulannay isuduwayaasha wakaaladaha iyo wasaaradahaba. Imikan waxaan nimi Shaleeto, waxaan nimi Boorama, waxaan la kulannay xafiista gobolka ayaanu tagnay. Gudoomiyaha gobolka warbixin siiyey, wuxuu naga siiyey xaaladda deegaanka, wuxuu naga siiyey wakaaladaha hay-adaha ka shaqeeya, wuxuu naga siiyey xaaladda abaareed ee ka jirta magaalada ka jirta ama deegaankaba ka jirta. Markaan Boorama nimin waxaan la kulannay sidowaashii, iyaga laftooda sidii bay nooga warrabeen. Hay-ado kala duwan baan la kulannay iyo wasaarado kala duwan. Maanta kulankaygu wuxuu ku saabsanaa runtii inaan la kulanno wakaaladda biyaha iyo shirkadda Shaaba oo iyagu public private partnership ah. Dhanka kale, maareeyaha shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ayaa isna waxa uu sheegay: "Maanta shirkad ahaan inay halkan nagu soo booqdaan guddigii khayraadka dabiiciga iyo deegaanka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland nasiib u helay inaan maanta oo dhan ku qaadano sidii aan maarata u fahamsiin lahayn waxaan hayno nidaamka shaqada ee maamulkaygu siduu yahay iyo baahida ballaadhan ee maarata taal. Xog badan ayaan isweydaarsanay, si fiican bay maarata noo dhageysteen. Wixii maarata dee su-aalo iyo u baahnaa maarata inaan maarata dee balballaarin u baahnaana waan maarata dee wada sheergaraynay. Waxaan u malaynayaa maanta in kolley ay tahay maaragta maalin aan isfahamnay golihii sharci dejinta." Wa Cabdiqani Maxamuud, Star TV, Boorama. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.